kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media. Waa habeennima khamiisa, taariikhdu waa 12/11/2020. Qodobada ab wararkeenna habeennima ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya, Jeneraal Burhaanu Juulaa, oo isaguna caawa sheegay in ciidamadii milatariga ee qaybta waqooyi ay Tigreegu ku haysteen in ay soo badbaadiyeen. Bannaanbaxyo xooggan oo la sheegayay in berrito lagu qabanayo magaalooyinka dalka Itoobiya laguna taageerayo ciidamada waqooyi ee ay xasuuqeen maamulka Tigreega oo la sheegay inuu baaqday. Soomaaliya xil dhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka ah maamulka galmudug oo sheegay dagaalka ka soconaya Itoobiya ee labada qaybood ah midka ay Soomaalidu taageerayso. Kenyana waxay shaacisay heshiis ay ku soo gaadhay magaalada Muqdisho oo ay la galeen Soomaaliya iyo waxa uu yahay heshiiskaas. Maraykanka $1 milyan ayaa loo ballan qaaday in la siinayo qofkii caddeeya ama keena xog ku saabsan in lagu shubtay doorashadii ka dhacday dalkaas. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada si aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenni hore, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal aad u kharaad, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada maamul goboleedyada ka jira dalka iyo ciidamada maamulka gobolka Tigray. Dagaalkani oo ahaa mid aad u kharaadaya waxa uu socdaa 8 maalmood, iyada oo ciidamada dowladdu ay iska caabin xooggan kala kulmayaan ciidamada maamulka Tigray. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dagaal aad u kharaad oo maanta dhex maray ciidamada milatariga iyo kuwa maamulka Tigray uu gobolku isugu dhacay, iyada oo xabadu ay sideedii u dhacayso. Inkasta oo taliya ku xigeenka ciidamada milatariga uu galabta sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa magaalada Humayra oo uu sheegay inay shalay qabsadeen, iyo magaalada Shiraara halkaasi oo uu sheegay inaysan aad uga sii fogeyn magaalada Maqale ee caasimada maamulka gobolka Tigray, waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay berrito weerar ku qaadi doonaan degmada ay caawa kor fadhiyaan, kadibna ay dhankaasi uga sii gudbi doonaan. Dagaaladani oo ah kuwa soconaya 8 maalmood, isla markaasina Abiy Axmed uu cid walba ka diiday in la joojiyo ama wadahadal lagu dhameeyo dhibaatada halkaasi ka taagan, ayaa waxa uu wacad ku maray Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha dalkaasi in aysan dagaaladu joogsan doonin ilaa oo laga soo qaqabto kooxda maamulka Tigray, oo uu sheegay in iyagu ay ku xadgudbeen jiritaanka iyo sharciga dalkaasi. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya oo caawa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay ciidamadii milatariga Itoobiya ee qaybta waqooyi oo uu sheegay in dhibaato aad u la xalli ay gaarsiiyeen maamulka Tigray, waxa uuna sheegay in ciidamadaasi lasoo badbaadiyey. Taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya, Jeneraal Burhaanu Juulaa, ayaa waxa uu sheegay in ay dabinkii ka soo saareen ciidamadii waqooyi ee kooxda TPLF ay ku hareereysnaayeen, isla markaasina 5 cisho oo isku xigta aan cunto iyo biyo midkoodna helin. Ciidamadani oo uu sheegay inay hadda soo badbaadiyeen ayaa waxa uu sheegay inay weerar isku soo abaabuleen, isla markaasina dhankooda ay dagaalka ka soo galayaan. Burhaanu Juulaa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay meel 60 kilomitir bari kaga xigta magaalada Humayra oo lagu magacaabo Adhiraaza ay ciidamada dowladdu la wareegeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu howlgallada iyo dagaalka ay sii wadi doonaan inta gebi ahaanba gacanta lagaga soo dhigayo deegaanada maamulka Tigreega, isaga oo sheegay in ciidamadii milatariga Itoobiya ee qaybta waqooyi ay sida xun ula dhaqmeen Tigreegu intii baaqiga ka ahayd lasoo badbaadiyey, haddana ay ciidamada dowladda dagaalka dhankooda kale soo geli doonaan. Maamulka Tigray ayaa iyagu waxa ay horay u sheegeen in ciidamadii qaybta waqooyi ay diideen weerarka lagu qaaday gobolka Tigray, isla markaasina ay u cuntami weyday in gobol ka mid a dalka ciidamadii qaranka ee loogu talagalay in ay waddankoo dhan difaacaan inay iyagu weeraraan. Way iska diideen inay dadkooda iyo dalkooda weeraraan, isla markaasina waxa ay garab istaageen si ay u difaacaan shacabka Tigreega. Ciidamadeena Liyu booliska ayaa waxa horay u sheegay
sheegay maamulka gobolka Tigray. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada militariga Itoobiya oo 8 maalmood weerar joogta ah ku wada gobolka Tigray ayaan ilaa iyo hadda guul rasmi ah ka gaarin gobolkaas, waxayna la kulmayaan iska caabin aad u xoogan oo kaga imanaysa dhinaca ciidamada maamulka Tigray. Tigrayga ayaa waxa ay haystaan hub casri ah gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha, iyaga oo u muuqdaba inay hubka ay haystaani uu ka badan yahay ama uu ka khatarsan yahay ka dowladda. Waxay sheegeen hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo Eritrea ee weligeed xuduudda lagu ururinayay in iyaga uu gacanta u galay. Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay in Tigreegu ay haystaan gantaal la soconaya ilaa iyo 300 kilomitir kadibna ku dhacaya meesha loo asteeyey, kuwaasi oo uu sheegay inay qaar duqeeyeen, kuwa kalena ay doonayaan inay hadda duqeeyaan. Dhanka kale, bannaanbaxyo xooggan oo la rabay inay maalinimada berrito ay taariikhdu tahay 12/11/2020 ahna maalin Khamiis ah inay ka dhacaan magaalooyinka dalka Itoobiya ayaa caawa waxaa la sheegay in gebi ahaanba bannaanbaxyadaasi la joojiyey. Maamulka Axmaarada ayaa hadda waxa ay shaaciyeen in dibadbaxyadii berrito qorshaysnaa ee militariga lagu taageerayay ay dib u dhigaan. Galabta ayaa waxaa la shaaciyey dibadbaxyadan, haddana mar kale ayaa caawa maamulku waxa ay shaaciyeen inaad dib loo dhigay. Dibadbaxyadani meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa lagu dhawaaqay in laga qabanayo. Ilaa iyo haddana maamulka Axmaarada ayaa shaaciyey inay qorshahoodii beddeleen. Bannaanbaxyadani ayaa laysku ogaa in berrita lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya oo ay ku jirto magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Bannaanbaxyada ayaa waxaa lagu taageerayay weerarka ay ciidamada militariga Itoobiya ay ku wadaan gobolka Tigray, sidoo kalena lagaga soo horjeeday dhibaatadii ciidamada qeybta waqooyi ee dalkaasi ay maamulka Tigraygu u geysteen. Dhanka kale, xildhibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu Soomaalida u sheegay dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya mid ka habboon inay iyagu taageeraan. Wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug Axmed Macallin Faqi, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigray. Wasiir Faqi ayaa waxa uu sheegay in Tigraygu uu wajahayo ciqaab daran oo lamid ah midii hore maamulkaasi xasuuqa iyo barakicinta ay ugu geysanayeen Geeska Afrika, gaar ahaana bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Siduu sheegay, Faqi ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Facebook-ga waxa uu taageeray howlgalka uu Abiy Axmed kula dagaalamayo maamulka Tigreega xilli saacadii lasoo dhaafay uu kasii daray dagaalkaasi iyada oo laga soo saaray baaqyo nabadeed oo aad u tiro badan, balse Abiy uu iska diiday. Waxa uu sheegay in gumaadka ku socda ciidanka iyo madaxda Tigreega ay bogaadinayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama oo uu ku doodayo in maamulka TPLF uu dembiyad dagaalka geystay gudaha Soomaaliya sannadihii 2007 iyo sidoo kale 2008. Tigreegii TPLF madaaficdoodii iyo gabadfalladii uu ku falay Geeska Afrika, si gaara bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kana geystay xasuuqa aan loo meeldayn burburyeyna magaalooyin camiran iyo barakicin malaayiin shacaba, waxa ay maanta ku wajahan yihiin guryahoodii xaalad adag iyo ciqaab daran oo lamid ah tii ay dadkeenna u geysteen ayay iyaguna maanta la kulmayaan, ayuu sheegay xildhibaan Fiqiye. Waxa kale oo uu ku yidhi waxaa ila habboon in dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan howlgalka ciidan ee lagu baacsanayo madaxdii iyo ciidamadii Tigreega ee TPLF ee dembiyada dagaalka geystay Soomaaliya 20 sano ee u dambeysay, si gaarana sannadihii 2007 iyo 2008. Hadalka Fiqi ayaa imanaya xilli uu xawli ku socdo dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigreya, taasi oo keentay in kumanaan qof ay bilaabaan in ay dalka ka qaxaan. Dhanka kale, dowladda dalka Kenyana waxa ay shaacisay heshiis ay Soomaaliya kula soo gashay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto dhisme cusub oo safaaradeed, middaasi oo qayb ka noqonaya dib u soo noolaynta xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madmadow xoogani ka dhexeeyey. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa howlaha xidhiidhka labada dhinac, xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xidhiidhka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintani ayaa imanaysa xilli uu magaalada Muqdisho soo gaaraya
maalintii sabtida ahayd wafdi ka socda madaxda ugu sarreysa ee arrimaha dibadda kuwaasi oo dowladda federaalka kala hadlaya iskaashi ganacsi oo ay ugu weyn tahay arrin daqaadka ee loo dhoofin jiray soomaaliya kadibna dowladda soomaaliya ay cunaqabataysay kulamada labada dhinac oo u muuqday kuwa dib boorka looga jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee soomaaliya iyo kenya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga ee dalalka xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka kenya maria kamawa oo hadal ka jeediyey kulamadaasi kadib ayaa waxa uu sheegay in ay kenya u aragto xidhiidh ganacsi oo ka wanaagsan kan hadda ka jira labada wadan in la samayn karo isla markaasina ay danta rasmiga ah ku jirto isfahan iyo isdhexgal ay bulshadu yeelato in aan ka fikiro in caqabadaha si buuxda loo xaliyo ugu horreyn ka hor inta aynan bilaabin ganacsiga iyo iskaashiga waa inaan xaqiiqsanaa oo la fahmaa aas-aaska horumarka ayuu yidhi maria kamow oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka kenya waxaa kale woosta ka xariiqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen inaa dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga isla markaasina ay dowladda federaalka ka qaado xayiraadda saaran qaadkii laga dhoofin jiray dalka kenya xidhiidhka soomaaliya iyo kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya iyada oo ay soomaaliya hakisay qaadkii faraha badnaa ee loo dhoofin jiray dalkeeda dhanka kale dalka maraykankana waxaa la ballan qaaday in la siinayo $1 milyan qofkii keena xog ku saabsan inii la musuq maasuqay doorashadii ka dhacday dalkaasi siyaasi ku sugan gobolka texas ee dalka maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu lacag dhan ilaa $1 milyan uu siin doono qof walba oo keena xog ku saabsan in la musuq maasuqay doorashadii maraykanka haddiiba xogtaasi awgeed dad loo xiro dadka macluumaadka xasaasiga ahaya iyo kuwa tilmaami kara waa inay laamaha sharciga u yimaadaan ayuu yidhi bara saabka texas dan batrig oo bayaan soo saaray sida uu ku sheeciyey telefishinka c b s news qof walba oo soo gudbiya macluumaad horseedi kara in la xiro oo la xukumo dad wax isdabamarin sameeyey waxaa lagu abaalmarin doonaa ugu yaraan lacag gaadhaysa $50,000 ayuu intaasi sii raaciyey balse lacagta taalle ee dadkaasi loogu tala galay waa $1 milyan donald trump ayaa waxa uu ku gacan saydhay in uu aqbalo guushii john biden uu kasoo heyey doorashadii ka dhacday dalkaasi waxa uuna sheegay in la masuq maasuqay codka inkasta oo uusan wax cadaymo rasmiga soo bandhigin xeerilaaliyaha guud ee dalka maraykanka william barr ayaa waxa uu ogolaaday inay dacwad ogeyaasha federaalku ay baadhaan arrimo sharci darro ah oo uu sheegay inay ay dhaceen batrig ayaa waxa uu sheegay in lacagta uu ku yaboohay ay ka iman doonto dhaqaalaha ololihiisii doorashada si uu u garab istaago trump waxa uuna intaasi ku daray in uu doonayo wax uu ugu yeedhay sidii loo xaqiijin lahaa in qof walba codkiisa si sharciga waafaqsan loo tiriyo dagaalkani oo ahaa mid aada u khadhaadhaya waxa uu socdaa 8 maalmood iyada oo ciidamada dowladdu ay iska caabin xooggan kala kulmayaan ciidamada maamulka Tigray wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dagaallo aada u khadhaadh oo maanta dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Tigray uu gobolku isugu dhacay iyada oo xabaddu ay sideedii u dhacayso inkasta oo taliya ku-xigeenka ciidamada militariga uu galabta sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa magaalada Humayra oo uu sheegay inay shalay qabsadeen iyo magaalada Shiraara halkaasi oo uu sheegay inaysan aada uga sii fogeyn magaalada Maqale ee caasimadda maamulka gobolka Tigray waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay berrito weerar ku qaadi doonaan degmada ay caawa kor fadhiyaan kadibna ay dhankaasi uga sii gudbi doonaan dagaaladani oo ah kuwa soconaya 8 maalmood isla markaasina abiye axmed uu cid walba ka diiday in la joojiyo ama wadahadal lagu dhameeyo dhibaatada halkaasi ka taagan ayaa waxa uu wacad ku maray abiye axmed ra-iisul wasaaraha dalkaasi in aysan dagaaladu joogsan doonin ilaa oo laga soo qaqabta kooxda maamulka Tigray oo uu sheegay in iyagu ay ku xadgudbeen jiritaanka iyo sharciga dalkaasi dhanka kale taliyaha guud ee ciidamada militariga etoobiya oo caawa shirsa xaafadeed ku qabtay magaalada adis ababa ee caasimada dalka etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay ciidamadii militariga etoobiya ee qaybta waqooyi oo uu sheegay in dhibaato aada u la xalli ay gaarsiiyeen maamulka Tigray waxa uuna sheegay in ciidamadaasi lasoo badbaadiyey taliyaha ciidamada militariga etoobiya jeneraal burhanu jula ayaa waxa uu sheegay in ay dabinkii ka soo saareen ciidamadii waqooyi ee kooxda t b l
ELF ay ku hareereysnaayeen isla markaasina shan cisho oo isku xigta aan cunto iyo biyo midkoodna helina. ciidamadani oo uu sheegay inay hadda soo badbaadiyeen ayaa waxa uu sheegay inay weerar isku soo abaabuleen isla markaasina dhankooda ay dagaalka ka soo galayaan. burhaan ujula ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay meel 60 kilomitir bari kaga xigta magaalada Humayra oo lagu magacaabo Adhiraza ay ciidamada dowladdu la wareegeen. sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu howlgallada iyo dagaalka ay sii wadi doonaan inta gebi ahaanba gacanta lagaga soo dhigayo deegaanada maamulka Tigreega, isaga oo sheegay in ciidamadii militariga Itoobiya ee qaybta waqooyi ay sida xun ula dhaqmeen Tigreegu intii baaqiga ka ahayd lasoo badbaadiyey. haddana ay ciidamada dowladda dagaalka dhankooda kala soo geli doonaan. maamulka Tigray ayaa iyagu waxa ay horay u sheegeen in ciidamadii qaybta waqooyi ay diideen weerarka lagu qaaday gobolka Tigray, isla markaasina ay u cuntami weyday in gobol ka mid a dalka ciidamadii qaranka ee loogu talagalay in ay waddankoo dhan difaacaan inay iyagu weeraraan. way iska diideen inay dadkooda iyo dalkooda weeraraan, isla markaasina waxa ay garab istaageen si ay u difaacaan shacabka Tigrayga. ciidamadeena Liyu booliska ayaa waxa horay u sheegay maamulka gobolka Tigraya. si kastaba haatee ciidamada militariga Itoobiya oo 8 maalmood weerar joogta ah ku wada gobolka Tigray ayaan ilaa iyo hadda guul rasmiya ka gaadhin gobolkaas, waxaana la kulmayaan iska caabin aad u xoogan oo kaga imanaysa dhinaca ciidamada maamulka Tigraya. Tigreega ayaa waxa ay haystaan hub casriya gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha, iyaga oo u muuqdaba inay hubka ay haystaani uu ka badan yahay ama uu ka khatarsan yahay ka dowladda. waxay sheegeen hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo Eritrea ee weligeed xuduudda lagu ururinayay in iyaga uu gacanta u galay. abiya axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay in Tigreegu ay haystaan gantaal la soconaya ilaa iyo 300 kilomitir kadibna ku dhacaya meesha loo asteeyey, kuwaasi oo uu sheegay inay qaar duqeeyeen kuwa kalena ay doonayaan inay hadda duqeeyaan. dhanka kale bannaanbaxyo xooggan oo la rabay inay maalinimada berito ay taariikhdu tahay 12/11/2020 ahna maalin khamiisa inay ka dhacaan magaalooyinka dalka Itoobiya ayaa caawa waxaa la sheegay in gebi ahaanba bannaanbaxyadaasi la joojiyey. maamulka axmaarada ayaa hadda waxa ay shaaciyeen in dibadbaxyadii berito qorshaysnaa ee militariga lagu taageerayay ay dib u dhigeen. galabta ayaa waxaa la shaaciyey dibadbaxyadana, haddana mar kale ayaa caawa maamulku waxa ay yen inaad dib loo dhigay. dibadbaxyadani meelo badan oo dalka ka mid a ayaa lagu dhawaaqay in laga qabanayo. ilaa iyo haddana maamulka axmaarada ayaa shaaciyey inay qorshahoodii beddeleen. bannaanbaxyadani ayaa laysku ogaa in berrita lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya oo ay ku jirto magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. bannaanbaxyada ayaa waxaa lagu taageerayay weerarka ay ciidamada militariga Itoobiya ay ku wadaan gobolka Tigray, sidoo kalena lagaga soo horjeeday dhibaatadii ciidamada qaybta waqooyi ee dalkaasi ay maamulka Tigreegu u geysteen.